Bitte. Cool. Love it. Okay, you're just all right, blood. Love it. Sit down. How many of you would that be the law? Sit down more. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Oh, ولكن سعيد كن شعب ايد بك كرب كي مدوحة فردي مانتي نور صاحبي الستاء اركي سامات وصل فردنا لكن محو سفري سنة سنة هرودي كشاق بوخالك وروحا بالله بدونا تشالنج جالنج جاسو مروال بصعود دونا challenges inta ugu badan nuura ila sameeyo doono oo ya sidoo kale lagu soo diri doona challenge-ga magaceeda waxa la dhahaa magac qatar ma soo raadiyo horta ay dig sheekay abuu ana ha buugtiin ayay by the way challenge-ga magaceeda waxa la yiraahdaa shan sheeg ama shan darba shan optimization naxariis ma jirto shan darba shan lagu dhufana qofkii shan waxyaabo la weydiin ka jawaab waayo wax kasta noo karta laakiin maanta tan ugu horeysa aan bilaabno waxay tahay nuur adaa ku bilaaba ana ma igu bilaabay adaa intii idi sheertay baad arbaax shay wadiyar aad tahay fiir tartiib lacala in naxriisa fiir gacmaha aan iyo ajibinay muntay way yiri igu am saafi adiga ajibisid adu video ku duwa marka kale tartiib in naxriisa sa sabana ka warran hayb taan qofku waxa la weydiinayaa su'aal su'aashaas oo dhiganta sida tan en nuur wax sheegaysa shan wadan oo ka bilaabayto magaca ta taa ha baxso waqtiga aan ugu socdo talyaaniga Okay. Turkey, Thailand, Tunisia. Okay, how good man. Tunisia, what shall you? Tajikistan. Oh shit. Hey. Indeed, bad. Scrap of Taran Rabaha Blonga. Hashek Tazan. Hashek Shanhaiwan or Kabla and Harf Kaba. Ada Rabaha Abdi. يشاك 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 هذا بوالد تعود لنا لسوء يا حيوان سعد سعد يخو أبتي رخصو أوكي حيوان بأكب الأضمان شن برم برو برم برو حيوان ما حيوان ما هيا شكاك انت هاي سعو برم برو ايه بسد ترتيب محرطان يانيور هو يانيور أنا لا دي بسن والله هاري بزي عملك ازدجي هاي سعو برم برو ايه بسد ايه أبت إزداري إزداري ويا هاي ستة ويا هاي ستة إيه ها ويا عازم هنا ويا ويا مسليبي مسليبي كالي كالي قلت كار ربع مو أما مو شن تانا كوكو سبرا أبت ما أنت قلت كيا سوق شيء جيس جيس قلت كيتوس شن حبا ها أفوف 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 هل حب صوب بس لكن انا شحم يقولوا فينا صاحبه يقولوا فينا محانا عشان حم ابتي فيرا يجيني بعد انا لكن صعب ميغرينز هاي ابو بلا صعب وحشتك شن مجاله او كبلوده حرفك تا تا دي يدك انت او انت ادون قال شن مجاله ها شن مقالة ترمسو هاي تورونتو هاي أبتي سمانو شاي كراتا أدي قوتالا ترمسو تورونتو حنون ويدية كالي غارسو واخبنا هاي أبتي لكن ترتيب يا اي لا ترتيب با ترتيب ماي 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 فيري اين حريسو ندوجس اراسكو نحريستا لا اله يتوس بري الترتيب قال دخصني ودلي خلا انت كم تسيناز وي انا متسين جي وانا تبقى قال قال دربا ايك ايك عوداره دورو ايك تو 3 4 5 حم حوان جيم اسك انا لما سينا قعمل دربا دم دريمين اه وين حريص على هذا ما يجي ما طيب نبط راح اشكت هذا واكو اتكينا لا تندري منو قعدت ما حكو صونت نيو وحاشكت ان شن
cunto la cuno raashin oo ka bilowdeen xarafka a a ansalato een avocado een agurk agurk nooshku waa abdul tartiib oo magacoodu nooshku qajar waa qajar tartiib agurk ma soo noqo okay lama ku haya soma een een saada ku gusato een no dim ont ma laba ku maray waa garaacay tan abti balan waa saddex barjiin maqadiis la soo no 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 ma waxa ku yidhi anta ma haga doontay wala shaqo wareete ee cunta adle waxa cuntada cunta oo jiim iblaayo ama ka wax shan haba ah dib balan aad ku saxsuusina ka rajayso anaa ku saxsuusina hala ha amur xuniyo atkeesina atkeeso hada midigeed mugtay hada bidix ku laba aka yero soolay bile taiso laba sidda how many am how would that be the law sidda mo gudud to wala shan wa qabta la habo ilaahay kan yu igaraanin ciilkoos ii qabale soco soco iwedi waxa ii sheegtaa shan xayawaan oo ka bilaaw to magacsa shimbir ya shimbir nomha shimbir shamiyam sawsa shimbir de shimbir ha he ma shimbir de ene ya maxaa xayawaan ha sac ka bilaawdo no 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 Somali ana ko dumbe ab ingrizi u sheegay askar taay af nooshki u sheeg u sheega ma ad inta ku dhalay gartay marba ya shan mahabade ab tiisini ana taam ku seen sinno igada ana tagsin haye galani oo ku idiha iya mahad bikale laakin tartiib ya way gas daday aday way ana ana waa ogtay halmar ku rabax adey adoo shamar rabax amul way tala bilaabe markoo rabax hadii rabaxana waxa dhe ah e fufin ana qasna wax ma hayo maashu waa kulaysana may Hos korjo hostag hos hayay shamar lomar inta dhamar na xaqab hadaba ma joogto shamar ayada lixmar dana qata dhuka mar arkeen hadii hal noqoto na dhaw ma inta laba soo noqonay kugu dara bis ay tokrimo ha waxa sheegta afar magac oo gabdhaya ay oo ka bilaawdo xarafka a a sheege maasha gibda la idaawayo maasha go sheeg rag jiim ku joog arftada laakin gibda idaawana magacdiin mi loobe commentiga saa warka wadaa aasho hartii aan gablaaba ana le bis bis arbax ma kale arbax waagali arbax may kale waa gisa faktoro hadii laga sheego dadka lama rabaa soo fariiso walaay iga bootisi sa ka iga bootina su'aashu waa ka jawaabe laakiin aan ku weydiisana hay ah dad master master aasho hay nala gaawanti dad master ne soo waa si dhibta mar hadda isku may dad master ada isu culisiin ma edishid sa ku dila sharciga waxa waa hadii laga sheego su'aashu aan u yahanno qofkii uu ka jawaab yaani su'aashu ay ka qasarta hay ana hadda ka wad ma hal hal aan hadda yaana mar aad ii sheegtay wadankii iyo mar gabdhaha ka sheeg ee hadda soo kuuro master gabdha ii de master aasho ee adar ee adar ma magac ee dadayaal dhahaad ee dadayaal dhahaa gabdh ee socod anab ee een arfon alele diin bis arfon arfon ii atra ii kan soo socota magac ee baa inta ku qor maxaa naag arfon la dhaawa jirtaa arfon ii atra magac adar adar atar maal adar ha
ay dhimle laba kan rabaxaysa socdo too kadib yaan anaa ku wadiina anaa ku wadiina soo shaqay qasaartaa hada waxaan barajana ay hala ii joorta hala ka joog cadar kulaay socod tan hada maxaa la jir hada niyo fiira iqraxis tan aan ku wadiina waxa ii sheegtaa shan wadan may waxa ii sheegtaa afar magaalo oo Soomaaliya kamid ah may ma ku jirta Soomaaliya abti waa ogtaana Soomaaliya tii wulta gin tartiib ka bixso qayso socohay socoh Soomaaliya afar magaalo oo Soomaaliya oo magaca baa ka bilowday shan magaalo ah maxsuur magaca baa ka bilowday inta kima laari ala isheg magaalan ku dhoyaa aniga ku dhin tuulo iyo meelam ku dhin magaalo bondheer magaalo waa tuugyo bondheer muqdisho ku taala abuu sheekay kente shin dhaxday ku taala muqdishana ma ay ka bilaabataa maayay isa ay baladweyne baladweyne en boosaso boosaso burco burco waxaan Soomaali u tigin yaa basanti Soomaali ku taala ma basanti yemen ku taala suuq boosaso ma sheeg waa sheeg berberene may شو مشيغنو هلا افرح شيغ تعال قول من من ربح اس لكن افرح باشاغنو واكو ربح ما نو قرخيا بوندري قدر نصوب بسوين سديبنو ابو سديبنو اتساعد انا معك باي بكل ساعد انا باي ما انت باي بكل مغاربيا باهم من ربح هذا مو ربح اي لكن واكو ربح لا لكن فير انا افرح شيغن afra dishan taamil green wa soo dhabay sharciiga meesha shan sheeg ama shan lagu dhufana waa daa gaftaa hadda shan sheeg afra sheeg ala baa ku dhufaneen afra ku dhufa xalan ku dhufana ay soo jeer ma baay bakol wadahde baay dhaw maxa ku diiday baraa la ila sifeelan gan gagranaa yaa ilo haday ku taala baraa maxa ku diiday boolo burti maxa ku diiday abbo maxay u sheeg was seen ku sheega inaan ku garaan rabay hadda waka wataaga halna waka sheega hadda ku miisooya awdaar dula sasla iyo albisa awdaar dula igu abu fiir xaq i fiirna wax raba dadkiina ku arkaa wajigaaga awdaar dula abti dadka si nicam u rabaxniyo awdaar dula ay bis fiir aga nin am ma hay suuq inta yaa awdaar dula suuq waas kal bixna suuq may abdal halkeys leeg rabaxo samugtay xaq u jeeso ay hay inta ma dadka wajiga riyashka ka rabaa in arkaan si fiican oo daara duula ah abta tan waa dika arsin imu had ana halku wuu gaaminaya limana ana miya madu waa ya ana waa had soo shaar wiidi ay soo waxa sheegta waxa sheegta shan shay oo kublaado xarafka in da shan shay ma sad wax walba ahaad ma ala magac shay magac shay miya okay yaana okay da ma hanu doofar ay doofar xayawaan wala ka soo okay magac ma hanu magac ka wadaadi ha okay shay ama fiil ama wax leh ah wax okay darbat ay daymo ay dabal dawal dawal مكوه لك الآخر بسم أذن محرق وفضل أبو سبو أسي حرت أمولي أنيو والله حالي بطاقة كم باقي ونكو زمي كان كودة جايز أبت والله أسي حرت أمولي أي وحيا لو بسيطة كودينو كان أقوي ديها حدان كابدي وكان ما يموخال كادي قطالة هاي أوكي سأشي قدن بيس هاي فاركو قامي ولسو هاي لابان كاشيك هلا إيشيك هاي هاي waxay sheegay maxaa had mid rabaxa taad maasi kullayna ana ku rabaxa ogaano hayay su'aal sheegis maasi kullaysana haye okay su'aash waxa taay sheegis waxa sheegtaa laakiin fiir hadda tan iga sheegto ciyaarta bareejo bareejo ana ku adan ana ku wicilna bareej ma igu cilnaysin hadda tan sheegto bareejo waa hadda aan maxallay jirin tan hadda sheegto bareejo waa hadii oo sheegi waysana waa ku garaca waana gaara ee maxay laba ka sheegay adiga hala iga sheeg dhimle laakiin hadda sheegta barajo ee geemkan soo gabagabeenina waqti ma sidereenin ee waa sheegta shan caasima oo ka bilaabato magaca ba hadda la igu diinno maayeme shan magaalo la igu dhaabis shan caasimada had gudhooya caasimada caasimad oo ka bilaabato magaca ba
tan Belgium maxaa la Brussels ma la Brussels ma la isha ha buu haya Brussels buu haya Berlin Berlin okay German capital li jooga ay wat al wujoo asmada abti maxaa baa iga baxday aad ii qutala rabax shaq suugisa Bergen ma dhikra Bergen aad asmada labaad oo ka xumaa abti wallahi bilow inta igraac la meshay ka dibugtay ay ma iska keen graac wala karre hadda oran kugu soo sheegay ma isas ma dhameen suugay saas ma koodan anu ana kirgees la hadlay suug aad la way haasamoon ay Bondar caasimadda Muqdisho ah caasimadda Muqdisho Bondar oo kugu dirahay ay u dir saddex Bondar adii lagu raacay hadda amaysid iska dhaftay abti meel oo socna ma lahayn fiiri dabka dambuur iska dambuur wallahi full way may kamerad ba dambuur saa wallahi iska dambi ma jirto waxas bari aad ma sirnayna bari aad rabaxay maxas ma jirto challenge uu socna abti xaq u jeeso oo yaan lagu soo diraa oo yaa saa rabaxay kamerdi fiiri taageerashii fiiri inaan ku qaxiyaa xayarta assalaamu alaykum way dhamaatay maxsala qortiso oo qorbaxay oo amusna neeno uf fiirso fiirso waxa xariisa wallahi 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 waa dareem wallahi waa dareem wallahi bilow waa dareem tan shan bis shan waa shan waa shan waa ka ma qaxiyaa afraad maruusa ay saahay jeesu Oh, bis. Karay ni koode. Teammate back. How I know ma tawa jafne. Maalin kala soo aas. Dood ka handi fanaanad ka bixiyo. Way gudud, wallahi bilaa way gudud. Hal meel oo rabaxay waxa sinimadiisa. Laakin maxay? Ma la socdo ninka hadii ka arsabay moon. Socod, hal saac oo qosol. Suk suk. Malka ka dhansana. Malka ka dhansana. Anna kamerada ka dhansana. Ayo iga dhansi kamerada.